wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa kormeer shaqo ku tagay gobolka Gabeelay isagoo kormeeray xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi warbixinta warkan waxa Gabeelay ka soo diray wariyahayaga Zakariya Nuux Ibrahim wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland professor Hassan Ismaaciil Yuusuf oo weeliyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dr Xirgeeye oo maanta socdaal shaqo ku yimid gobolka Gabeelay ayaa kormeer ku soo maray xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Gabeelay iyo Arabsiyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa waxa ugu horeeyay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabeelay ka dhagax dhigay xarun caafimaad intaasii kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradaasi oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabeelay ayaa kormeer ku soo maray xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee koonfurta magaalada Gabeelay iyo waqooyiga magaaladaas iyo sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Gabeelay isbitaalka dhimirka halkaas oo ay warbixin kaga dhageysteen agaasimayaasha isbitaaladaasi warbixin oo kooban ka bixiyo xaaladda isbitaalkan waxa uu ku yaalaa waa isbitaalka guud ee gobolka Gabeelay haddii aan ka hadlo shaqaalaha ka hawlgala isbitaalka waa 57 qof oo kala duwan oo leh different specialty laba dhakhtar oo waxa ka hawlgala ajaaniba oo wasaaradda caafimaadku ay qabto mushaarkooda oo kala ah dhakhtarka guud ee qalliinada iyo dhakhtarka dumarka waxa ka hawlgala kale 3 dhakhtar waxa ka hawlgala kale hal suuxiye kormeerkaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa gaari ambulance ku wareejiyay isbitaalka guud ee magaalada Gabeelay waxana halkaasii ka hadlay meel kasto wadanka aad tagto baahi badan ma taaba baahi caafimaad oo taaba waxa ugu daran ee qof fulu dowliyaan waa maxay waa ambulance laakiin Gabeelay sida hore loo sheegay gobolka Gabeelay baahi aad weyn ba jirtay dadaal xoog leh oo ka kalay isaga iyo hawlahan kale ee laga sheekeeyay suulinimada saaka waxa Ilaahay mahadiyaa in aanu dadaalkii aanu galay in Ilaahay nagu guuleeyay oo maanta aanay Gabeelay aanan wali habeenkii kaba saaray markaa wali ambulance baan baqantay qof baa dhiban kara yaa ka mas'uul ah haddii aan ambulance tii waayay oo qofna soo aaday anaga ka mas'uul Soomaa waxa weeyaan baahideena caafimaad ee gobolka iyo tii wadanka mid dafar kama qodnaa laakiin waxaan u ballan qaaday inaan dadaal aanan yareysan inaan si daacad ah umada ugu shaqeyno in kolba halkii baahidu ugu daran tahay aanu abaalno maanta sharaf weyn ayay tahay inaan joogno xafladan oo ah xaflad dhinacyo badan kulmisay laakiin muhiimadda ugu weyn ayay ahayd maanta inaan soo galbino soo kaxayno ambulanskaana daba yaala oo ay degmadu ay si weyn uga qeylinaysay baxda saxaafaduna ay wax badan ka qortay dhinaca kale inaanu maanta ilaa 4 mashruuc ma dhismayaalmaan aan furin oo xariga kama aan jirin ilaa 4-5 mashruuc oo mid ay tahay dhagax dhig kuwa kalena ay yihiin mashaariic adeeg oo lagu horumarinayay dhinaca waxqabadka xagga caafimaadka ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u eegman tahay kuwaasoo ay ka mid ahaayeen mashaariic muhiim ah xagga hooyada iyo dhallaanka waxaan joognaa waqti gaaban hadalkayga waa soo koobayaa run ahaantii wasaaradda horumarinta caafimaadku muddadii aan anigu gobolka joogay iyo muddadii ay cusbaayeen iyagana fikrada wasaaradda ahaan waxaan qabaa in ay hawl wanaagsan iyo waxqabad ay ka muujiyeen gobolkan aynu joogno aad iyo aad baan sacaadad wasiir aan idinka mahadcelinaynaa runtii waxyaalaha caafimaadka gobolka ka qabateen muddada joogteen oo aanan qiyaasi karin waxa halkan yaala oo aynu hadda wareejinaynaa ambalaas aynu kala wareegano wasiirka iyo agaasimaha oo ka wada warqabteen baahida uu gobolku u qabay ambalaaskan gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo waftiga uu hoggaaminayo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabeelay ayaa waxa ay isbitaalka TB ee magaalada Gabeelay ku wareejiyeen ijiin uu baahi weyn u qabay isbitaalkaasi waa Zakariya Nuux Ibrahim warbaahinta SBC gobolka Gabeelay.